wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee naasnuujinta adduunka taasoo ku beegan maanta oo kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaano ka tirsan dowladda soomaaliya. waxaan kaliya anigu waa leeyahay wasaaradda caafimaadku waxyaala ka go'an baa jira. waxyaalaha ka go'an waxaa ka mid a maanta arrintan isugu nimid, yacni ay qabto wasaaradda caafimaadku commitment cad ay ka gaartay. waxaa ka mid a arrintan maanta u fadhino waxaa la mid a kuwii hore ad usoo arateen marar badan usu nimid, ama t b ahaato ama h i v ahaato ama in la xakameeyo fawdada caafimaadka dalka ka jira. dadkiina meeshaan fadhi waxaa idiin sheegayaa wasaaradda caafimaadku hadda golaha wasiirada wasiiradu waxay hordhaysay xeer la yidhaahdo lagu xakameynayo nidaam lagu sameynayo mihnadayaasha caafimaadka. waxaa la socotaan waddankan inuu fawdo iska yahay, inuu yahay dhul aan qofna lahayn, ninkii rabo tabakale meel ka dhisanayo uu leeyahay policlinikan dhistay, ninkii rabo farmasha iska furanayo, ninkii rabo isbitaal iska furanayo, caawala cid ka warrabta aysan jirin, ay jiraan niman dhakhaatiir oo meelahaas hindiya ka yimid afrika iyo waxqalaya, niman laga keenay armeniya, kazakhstan, cid alla cidi doonta wadankaasi soo gasha. arrimahaas noocaas si loola dirmo wasaaradda caafimaadku waxay soo horbixtay golaha wasiirada geysay xeerar adag oo waxa noocaas lagu xakameynayo. uu rajaynayo in la marsiin doono ilaa golaha baarlamaanka. waana ku faraxsanahay, waana ku eegsanahay. keliya waxaan rabaa laba qodob inaan ku daro. kow, 17 degmo iyo soomaaliya oo dhan in laga sameeyo wacyigelin oo la xoojiyo. wacyigelintu way socotay, laakiin la xoojiyo 7 beri isbeddel inuu ka yimaado ayaan rajaynayaa. hadduu ilaahay yidhaahdo, maxaa yeelay maalin kasto waxaa la sheegaa naasnuujin. waxaan kusii dhiirigelinaa gobolka banaadir 17 degmo. waxaan rajaynayaa guddoomiyaashooda haweenka inay joogaan arrintan maanta, inay meesha ka qaadaan naasnuujinta in la xoojiyo. maxaa yeelay waxay ka tegaysaa, waxay ka hortegaysaa cudurada ku dhici lahaa cunurka, waxay nafaqadu yeelaysaa in cunurka si sharaf u barbaaro, si fiican oo caafimaadkiisa uu ku koro. wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ay u gudbisay sharci lagu xakameynayo dhakhaatiirta gudaha iyo kuwa dibadda ka yimaada intaba, si goobaha caafimaadka ay u noqdaan kuwo tayo leh, bulshadana ay ka faa'iido. wasaaradda caafimaadka waxay dejisay istaraatiijiyada nafaqada ama nutrition strategy oo hadda dhacday. waxaana ku guda jirnaa inaan cusbayno, aan midii cusbayd aan diyaarino. waxaa diyaara sidoo kale breastfeeding code, wax la leeyahay xeerka naasnuujinta. saad la socotiin waxaa soo dega caana booro waddanka oo hooyooyinka u sahla in ilmihii ay naaska ka duwaano caanihii ay durba siiyaan markuu cunuga dhasho. waxaan kasoo saaraynaa shuruuc, waxaan la geyn doonaa golaha wasiirada, kadibna baarlamaanka haddii alla idmo. waxaan jecelnahay inaan kor u qaadno naasnuujinta Soomaaliya. waxaan u mahadcelinaynaa hay-ad walboo nagala shaqaysa. sharciga waa diyaar, wuxuu u baahan yahay in aan eegno, aan kadibna u gudbino golaha wasiirada. maxamed macalin mustaf, kalsan tv, muqdisho.